galab wanaagsan daawadayaal meel kasoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka ee caalamka news u diyaar garoobay wararkeena galabnimo. Waa galabnimo axada taariikhda ay ku beegantahay 30 Agoosto sanadka 2020. Saaxiibyaal, wararkeena galabnimona kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho markii hawada gashan cilad degdeg ayaa ku timid diyaaradda Turkish Airlines oo cilad soo wajahday, kadibna dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa laga bixiyey cilladda diyaaradda soo wajahday iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saarnaa diyaaraddaasi ku wajahnaa Addis Ababa. Warbixino ku saabsan shirkaas diyaaradeed ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka hortagtay weerar argagixiso Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan qaybo ka mid ah dalka. Sanbaloosha oo ugu dambeyn isku dhiibay nabadii nolol iyo iski ilaa qorshihii madasha xisbiyada qaran ay ku haysteen sarkaalkaasi. Booliiska Soomaaliya waxay su'aal ka bixiyeen xog golaha ammaanka qaramada madow ay faafiyeen dhanka amniga ku saabsan ciidamo badan oo ka mid a kuwa maamulka Puntland oo la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ilaalinaya madaxweyne Dani. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay qaramada madoobe iyo weliba wax kaloo maqli doonta saaxiibyaal. Warkii ugu dambeeyey ee qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo kulamada madaxtooyada iyo weliba sidoo kale waxaa qeyb ka fadhiga baarlamaanka ee Brito oo durbaan ajendiisa aan ogaanay. Kamid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena subscribe dheh gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahno. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeenna. Cilad degdeg ayaa ku timid diyaaradda Turkish Airlines, diyaaraddaasoo ka amabaxday magaalada Muqdisho, hase yeeshee markii hawada gashay kadib cilad soo wajahday ayaa dib loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah diyaaradda Turkish Airlines ama Turkish Airways la yiraahdo ayaa lagu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aden Cadde International Airport kadib markii muddo dhowr daqiiqo ay hawada ku jirtay. Diyaaradda ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Muqdisho si ay u gaarto magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, balse nasiib xumo markii hawada gashay diyaaradda waxaa xumaaday xiriirka diyaaraddaasi, taas oo cilladda ay ku timid. Taas beddelkeeda waxaa uu duuliyihii diyaaraddaas u go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo halkii diyaaradda ka kacday ee hoggaanka xiriirka dhanka socdaalka laga hayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sarkaal ka tirsana waaxda socdaalka Soomaaliya ku sugan garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa inoo sheegay in ciladdaas cilad ee qabsatay diyaaradda isla markaana ay keentay in diyaaraddaasi dib ugu soo noqoto Muqdisho. Tan iyo sanadkii 2011 ayaa markii diyaaradda Turkish Airlines ay isticmaalaysay hawada Soomaaliya, waxaana markaas sidaan oo kale cilad qabsatay keentay in diyaaraddaasi dib loogu soo celiyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in horjoogayaal ka mid a kooxda Al-Shabaab la toogtay sidoo kale ay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan qaybo ka mid a magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in 4 ka mid a dagaalmayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab xiriirna leh Al-Qaacida ay ku dileen meel u dhow deegaanka Baarisan Guuni oo aan ka fogeyn duleedka caasimadda ee Kismaayo. Taliska waxay sidoo kale ay sheegeen in ay dhaawaceen 3 ka mid a tababarayaasha kooxdaasi. Ciidamada xoogga garan qaybta 43aad ayaa la sheegay in weerar gaadmo ay la damacsanaayeen dagaalyahanada ku sugan deegaano ka mid a gobolka Jabbada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidanka qaybta 47aad oo 43aad xoogga dalka warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in dagaalyahanada ay ka furteen saanad militari, sidoo kalena ay dhibaato xooggan gaarsiiyeen. Inkastoo dhanka kale aysan jirin wax waraa ka soo baxay, mana jirto dhanka kale waa war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku saabsana dagaalka ka dhacay Baarisan Guuni ee gobolka Jabbada Hoose. Sanbaloosha ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu ku biirayo kooxda nabad iyo nolol isagoo iska ilaabaya qorshihii ku saabsanaa ka mid ahaanshaha kooxda hadduu ka mid ahaa ee madasha xisbiyada qaran. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloosha ayaa rumaysan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku milmeen madasha xisbiyada qaran oo isagoo ka tirsanaa in nabad iyo nolol, sidaa darteedna waraysi uu bixiyey uu sheegay in laga yaabo in mar kale uu kasoo dhex muuqdo nabadii nolol. Sanbaloosha ma taageersana wixii kasoo baxay shirkii dhuuso maraab ee wejigii saddexaad, taasoo si weyn u soo dhaweeyeen xubnaha madasha qara xisbiyada qaran, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay jahwareer lagu gelinayo dalka iyo muddo kordhin dadban. Waan ka xumahay inaan sidaan dhaho, ma ahan wax u fiican nabadii nolol. Waxaasan hubaa in go'aanka madasha xisbiyada qaran uu ahaa go'aan ayaga u gaara iyo fikirkooda, ayuu yiri Sanbaloosha ay ku taageeran shirkii dhuuso mareeb. Sanbaloosha oo mar soo noqday safiir dalka Turkiga ayaa dareensan in xaaladda amni ee waddanka ka jirto iyo khatarta ay leedahay kooxda Al-Shabaab xiriir la leh Al-Qaacida heshiiska hoose ay la galeen beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka, taasuu sheegay inay keeni karto weli culayska iyo awoodda Al-Shabaab. Keliya waxa uu xusay in deegaanada Puntland ay ka dhici karin weeraro iyo fikirada xagjirka ah
in lagu jahwareeriyo balse sambalosho ayaa qiray in muqdisho iyo weliba meelo ka mid ah ay ka dhici karaan. Sambalosho ka tirsan xisbiga nabadda iyo waa xisbiga midooda nabadda iyo horumarka uu hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa uu sheegay in madaxa xisbiyada qaran uu hoggaamiye Shariif Sheekh Axmed go'aannada ay qaataan uu yahay mid qar iska tuura sida uu sheegay. Hadalka Sambalosho ayaa ku soo aaday xilli aan weli la saleyn xaaladda kala guurka ee dalka uu ka jiro. Madaxweynuhu saddex maalmood weli uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Qeyre. Waa ra-iisul wasaaraha cusub xilka loo magacaabayo ayadoo Xasan Cali Qeyrena hore xilka laga eriyo. Booliska Soomaaliya waxay su'aal gelin xog dhanka amniga ay faafiyeen golaha amniga qaramada midoobay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya su'aal xoogan ka keenay qaramada midoobay faafitaanka dhanka amniga, gaar ahaan weerarkii Al-Shabaab ee ka geysan caasimadda. Isbuuc ka horayeed markii qaramada midoobay xog dheeraad ay ka soo saartay oo ku saabsan arrimaha amniga dalka iyo warrada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in dagaalyahanadooda ay ka geysan gudaha dalka, waxaa la sheegay 1591 falal amni xumaa in gudaha dalka ay ka geysan ururka Al-Shabaab kuwaas oo isugu jira dilal, qaraxyo, weerar ismidaamin ah. Afayeen oo hadlay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay xogta ay soo bandhigtay qaramada midoobay. Gaashaale Sadiiq Aadan ayaa been abuur ku tilmaamay wax laga badbaadin ku tilmaamay xogta qaramada midoobay dhanka ammaanka ay soo bandhigtay mar wareysi bixinayay. Xogta la soo bandhigay qofkani maaha qof xogogaal u ah, mana aha wax suurtagal ah in 1591 falal amni xumo ah ay Al-Shabaab ka geysteen Muqdisho ama weeraro. Inkastoo gaashaanka uusan soo bandhigin caddeymo la xiriirta beeninta xogta ay soo bandhigeen golaha amniga qaramada midoobay oo xaqiiqda ku saleysan, haddana warbixinta qaramada midoobay waxaa lagu sheegay in saddexdii sano ee ugu dambeysay xaaladda amniga ee dalka ka jirtay ay kala xumeed marka loo eego. Waxaa la sheegay in 4,402 fal oo weerara inay ka dhaceen 2018-kii. Waxaana la sheegay in waqtigaas waa waqtiga ugu yaraa weerarada. Hase yeeshee sanadihii 18 ilaa sanadihii 2019 la diiwaan geliyay kiisaskii ugu badnaa ee amni xumaa ee Al-Shabaab ay geystaan sanadkan dabiicadiisa, ayaa la sheegay in ay warbixinada Al-Shabaab oo weerarada ugu dambeeyay Al-Shabaab ay gaareen 430 qof oo falal amni darro ah Al-Shabaab ay ka geysteen sanadkan oo hadda bartamaha maraya, taasoo ka dhigan falalka amni darri ee sare u kacday tan iyo xukuumaddii qeyre meesha markay ka baxday. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee qaramada midoobay, golaha ammaanka la wadaaga warbixinta Soomaaliya iyo warrada ay qaadeen kooxaha xagjirka Al-Shabaab xiriirka la leh Al-Qaacida. Qodobadan kale saaxiibyaal wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arrin oo cawaaqib siyaasadeed oo aan wanaagsanayn ku yeelan kara haddii uu magacaabooyo ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo aan laga gudbin labadaasi caqabad, sida ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka la gaaro heshiis dhab ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Markay Muqdisho yimaadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la filayay in maanta ay soo gaaraan Muqdisho toddobaadkan uu dhacayo heshiiska doorashada. Shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan labada madaxweyne maamul goboleed ee dalka ka jira iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga filan karaa heshiis siyaasadeed iyo weliba xiriirka doorashada ah. Kadibna waxaa markaasi ka dambeeya la sheegay in madaxweynuhu ka fikiriyo magacaabisa ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha ayaanan doonayn inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha ka hor heshiiska iyo weliba doorashooyinka, iyadoo loo eegayo ilaa saddex sabab oo aan qeexi doono. 1. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in ra-iisul wasaaraha cusub wax kaalin uusan ku yeelan doorashada ka horna la doonayo in heshiis dhaba laga gaaro doorashada nooceeda, kadibna uu magacaabo xukuumadda markaasna ay fuliso keliya heshiiskii hore loo gaaray, taasoo xadidaysa awoodda ra-iisul wasaaraha iyo in saameyn badan uusan ku yeelan galaangalka doorashada. 2. Madaxweynuhu waxa uu hadda haystaa xulufo badan oo taageero ah ku filan kuwaas oo ka imaanaya baarlamaanka qabiilada maamul goboleedyada oo dhinac kasta isku dayay in kaalin uu ku yeesho magacaabisa ra-iisul wasaaraha cusub. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo, waxaa suurtagal in madaxweynuhu waayo dhammaanba kaalimaha hadda aan kor kusoo xusinay midkood. Sidaas darteed, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku qasbanaan doono in ka hor heshiiska uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha. Labadan ciyaar ee siyaasadeed ee ka socota Villa Soomaaliya ayaa dad badan ku micneynaya inay tahay qorshaha madaxweynuhu u arko xalka dhabta ay ku soo laaban karo mar kale kursiga hoggaanka ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad hadda u sugaya kulanka dhexmara daraasaga iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kaasoo lagu gorfeyn doono nooca doorasho heshiisna uu kasoo bixi doono.
waxaasa dhanka kale la ogeen sida ay ku aqbali doonaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland, kuwaasoo la xasuusay inay diideen shirka dhismo reeb saddex ayna ku xiran in la helo xukuumadda fulisa heshiis walbo shirkaasi ka soo baxa. In shirka hadda Muqdisho ka dhacay iyadoo xukuumaddu ay meesha ka maqan tahay in labadan maamul ay aqbalaan. Haddaba dhanka kale, la madaxweynaha Puntland iyo weliba Jubaland ayaa maanta Muqdisho kusoo wajahan wafdi hordhac. Waa labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Labadan madaxweyne ayaana la filayaa in maalimada Isniinta oo berri ah in Muqdisho toos ay usoo gaaraan, kuwaasoo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo warar kale aan helin la sheegay in gelinka dambe maanta la filayay labada hogaamiye inay soo gaaraan Muqdisho si berri shirka u furmo. Ilaalada gaarka ah iyo weliba xubno kale protocol ayaa soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo ka socday madaxweynaha Puntland. Haddaba dhanka kale, aan eega madaxweynaha Puntland ciidamo si gaar u tababarna ayaa diyaarad qaasa ciidamadaas wada kasoo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dane oo saacadaha soo socda maanta ah gelinka dambe kusoo wajaha magaalada Muqdisho ayaa iskasoo hormariyay ciidamo badan oo sugaya amnigiisa intuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Puntland ayaa gool hore baahaysay sawirada askar ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kuwaas oo madaxtooyada ilaaladooda ka mid ah kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Dani iyo weliba Axmed Maxamed Salaam Axmedoobe ayaa labaduba imaanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo wada hadallo la yeelan doona dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada arreysan doonaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhammaadka sanadkan 2022. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen in wafdi ka kala socda labada dhinacba hordhac u ah ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirkan wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalk iyo Jubaland iyo Puntland ayaa ka dhici doona xarunta Xalan, waxaana la sheegay in daaha gadaashiisa shirkan ay ka haygeyso baasha caalamka. Dhinaca kale, xogaan ehelayaa sheegay labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agaga madaxtooyada, taasoo Axmed Madobe la sheegay in walaac badan uu ka muujiyey, halka dani sud la mid ah ayna dalbadeen in xaq gudaha xerada Xalane halkaas ay degaan. Arrintan ayaa ku soo aasay iyadoo xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada qaar Puntland iyo Jubaland, kuwaasoo ayna gaashaanka u durureen ka qaybgalkii shirkii ka dhacay Garoowe. Qodobadeena kale ayaan eegi doona saaxiibyaal ee wararkeena ka haray. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dacwad ka dhan xafiiska Umsumay u gudbisay Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay. Dacwadan ayaana la sheegay in la gudbiyey haddana la gudageli doono. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abubakar Cismaan Baale ayaa eedan culus u jeediyay islamarkaana ashtako ka muujiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Umsumay Soomaaliya. Sida laga soo xogtay Abubakar Baale oo khudbad ka jeedinayay kulankii Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sharciyada ku howlgalayaan loo kordhinayay Umsob, wuxuu ku eeday in xafiiska Qaramada Midoobay uu noqday mid ka falceliya kaalinta xaaladaha markaasi taagan oo aan awood badan oo siyaasadeed iyo mid farsamo uusan u lahayn xaaladaha ka socanaya Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan dhammaanba in horumaro wanaagsan dowladda Soomaaliya ay sameysay sanadihii ugu dambeeyay xafiiska Umsumay qayb uu ka ahaa, laakiin waxa uu danjir Abubakar Baale uu sheegay in Umsumay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay faragelin ku siinayso dhismaha iyo shaqooyinka gaarka ee dowladda. Sida uu jiray, dadaalada dib u dhiska ee aan wadno waa inay noqdaan kuwa ay hogaaminayso Soomaaliya. Ma doonayno inay haddana horkacaan Umsumay ama xafiiskeeda Qaramada Midoobay. Sidaas darteed waxaan bogaadinaynaa in madax bannaanida Soomaaliya taa wax lama taabtaan, waxaana ka digaynaa faragelin aan sharci ahayn in lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, ayuu yiri Abubakar Baale. Abubakar Baale ayaa sidoo kale gartay in waqtigan dib u eegis lagu sameyn lahaa sharciyada xafiiska Umsum ay ka howlgalaya Soomaaliya, isagoo sheegay ujeedka ugu weynay tahay in howlgalkaasi ay ka jawaabaan keliya codsiyada dowladda, laakiin aan marna laga aqbali doonin faragelin siyaasadeed ay ku sameeyaan howlaha dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wado. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay warbixinta xogaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka siiyey xaaladda dalka. Golaha Amaanka uu sheegay inay tahay warbixin hal dhinac ah oo aan ka turjumayn marxaladda Soomaaliya marayso. Abubakar Baale waxaa lagu tiriyay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida dhow ee saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waagaa guli hurakan ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Qodobo kale muhiim ayaa inoo soo socda oo waxaan eegi doonaa Sharif Xasan Sheekh Aadan oo wada abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararkiisa ayaa saaxiibyaal inoo soo socda.
شريف حسن شيخ قادر أو رجع ده سياسة ده يا دوام ذلك دب وصل لابد مدحوني هراء كان فرق البيت شريف حسن شيخ قادر يا بالله أباه وكل الدولة الصومالية أسمع كل ملك قادر يوحكر عتك سياسة إنت حلبانة ذلابة وقلب شريف حسن وقدمي كحجين كم ضاش حسبي ده قرن أي سنة كدب سوى قارئ مقالة مقدشة كدي مركي لو جاي تعال رناده دار شريف كان فرق البيت وحنا حدا وضع قرشو كدي ذي هي مدو كردين أي سمة سد دولة الصومالية سلام مركي أنا دار شريف وقت يدو كل عدم ورك قارن هيل يا شيخ يا شريف حسن وكلن كدر بدل مدحوين فرماجو ونوجد بيه ولا عيسى كوا عدن إن ذلك قلابات السياسة ده الله رسل سر رسمي أن لو قدر بعقد دور شدة أيضا لو قدر ما يدصور كذلك وأن لجح أن لواحد قد بين صدا كل حقت أن قانم مدحوينها مدحويني وركن فرق البشرف حاسس شيء قادم أيه كوا كان مقالدة بعيدة بحرنت الجو الكبار هالكعس وكوا عزمي مدحويني قل ومدحونه وشقده وكبدل كفر قلبي عبد العزيز اللي افتكرن شريف حسن أي شخص سامي حقوق كل سياسة الصومالية وحنا حد يا قدام كحجن ك وحد يا قدام حزب وهر صعد أيكم من سين سياسين دار قاس حلال كل دبكة سقفت ذلك ذلك يا كجرا مرحلة كل جورة أو دار شاع وحنا لجاء كل ما دي قدام بيا اللي وار الإنسان يدار شذا وأجاك داود يال وربحنا ذا يا جو وينا وركي نمان تصاحب الوانا جيتاس